kala duwanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogta shiine waa ku soo gudbinay xogaha ugu dambeeyey warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dalka Turkiga ayaa go'aan lama filaana ka qaatay siyaasadda khilaafka ee kala dhexeeyey dalka Gareega, maxay tahay tallaabada? Ayaan idiin soo gudbin doonaa dalka Gareega oo ururinaya hubka iyo saanadiisa militariga ee u tirada badnayd oo uu soo iibsanayo si uu uga hortago dalka Turkiga. Dalka Marooko ayaa qaatay tallaabo isku soo horfadhiisanayo dalka Turkiga iyo dalka Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ee militariga ku lahaa dalka Liibiya. Gabadhii muslintay ee Salfiya Romano ee horey loogu afduubay Soomaaliya ayaa xil sare looga magacaabay Midowga Yurub. Ilhaan Cumar ayaa ku hortimay qorshe uu dalka Mareykanka ku masaafurinayo dad Soomaali ah, iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeennana idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijkeennan dalka Turkiga ayaa qaatay go'aan lama filaan ah kadib markii uu ka saaray markabkiisii xiisadda ay ka taagnayd gobaha lagu muransan yahay, waxaana uu sheegay in dalka Turkiga uu u sameeyey inuu ixtiraamayo daris wanaagga. "Waxaan nahay daris wanaagsan saaxiibtinimo, waxaa noo furan wadahadal iyo xal siyaasadeed. Tan awgeed waxaan qabanaynaa intii karaankeena," ayuu sheegay wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Halus Akar. Gareega ayaa soo dhaweysay markabka cilmi baarista ee dalka Turkiga ee Urag Rais oo dalka Turkigu ay dib uga soo celinayso goobaha maranka uu ka taagnaa. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa sheegay inaysan ka tanaasulin Turkigu xuquuqdiisa badda Mediterranean-ka. Halus Akar ayaa wareysi uu siiyey wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Andalu ayaa sheegay in Gareegu uu dhinac iska dhigo dhaqanka daandaansiga ah, isla markaasina uu ciyaaro kaalin ah inuu u diyaargaroobo wadahadallo ah dalka Turkiga. Markabka sahanka ee Urag Rais ee Turkiga leeyahay ayaa axaddii ku laabtay biyaha u dhow gobolka Koonfureed ee Antalya, waana tallaabo dejin karta xiisadda ka dhexaysa Ankara iyo Athens ee ku saabsan khayraadka dabiiciga ee badda. Dalka Turkiga iyo Gareega ayaa labaduba ka tirsan isbahaysiga NATO oo ay ku muransanaayeen qalfoof badeedka iyo xuquuq u lahaanshaha khayraadka tamarta ee laga heli karo bariga Mediterranean-ka. Xiisadda ayaa cirku isku sii shareeraysay bilihii la soo dhaafay kadib markii Ankara ay tirtay markabkan Urag Rais in uu calaamadiyo rajada laga qabo qodista saliidda iyo gaaska ee biyaha kala qaybiya dalalka Gareega iyo Qubros iyo Turkiga. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga ayaa hoosta ka xareeqay muhiimadda ay leedahay diblomaasiyiin xal diblomaasiyadeed oo arrinta lagu raadiyo, wuxuuna sheegay in Turkigu uu markasta taagan yahay wadahadal nabadeed in arrinta lagu xaliyo. Waxaa intaa uu ku daray in waddanku uu sii wadi doono difaaca xuquuqdiisa. Akar ayaa sidoo kale dhaleeceeyey aragtida madaxweynaha Faransiiska Macron ee ku wajahan muranka ka taagan gobolka, isagoo oo ugu yeedhay dadka Gareega ah in aysan ku dhicin qorshooyin uu horseed ka yahay dalka Faransiisku. Mar sii horreysay Akar waxa uu ku celiyey in Turkiga uu taageersan yahay nabadda iyo wadahadalka haddii rabitaankeenna iyo dalabkeenna la fuliyo oo ku saabsan arrinta qodista xuquuqda ee bariga Mediterranean-ka. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga waxa intaa uu ku daray xilli markabka cilmi baarista ee Turkiga ee Urag Rais uu ku soo dhawaaday meel u dhow degada Koonfur Turkiga ee Antalya markii ugu horreysay muddo bil ka badan kadib markii Turkigu uu ku dhawaaqay bishii Luulyo in ay dirayaan markabkani si ay u shaqeeyaan sahanka dhulka lagu muransan yahay. Ra'iisul wasaaraha dalka Gareega Mitsotakis ayaa sheegay in diyaar uu yahay in uu isku dayo in dib uu bilaabo wadahadallada muddada dheer hagadka ku jiray, isagoo muujiyey in labada dal laga yaabo in ay u janjeeraan dhanka wadahadallada kadib toddobaadyo xiisad ah oo taagnayd. Waxaana uu soo dhaweeyey Gareegu in dib ay ula laabato dalka Turkigu markabka cilmi baarista ee muranka badan uu ka taagnaa. Tallaabadani uu dalka Turkigu qaaday si uu markabkiisa dib ugala laabto goobaha lagu muransan yahay ayaa soo dhaweeyeen qaar ka mid a dalalka Midowga Yurub iyo sidoo kale qaar ka mid a ururka NATO ee xulufada ka ah dalalkani muranka ay ka taagnaayeen. Xogaheenna kalena saraakiisha ugu sarreeya adduunka ayaa ugu yeedhay wasiirka arrimaha dabadda ee dalka Marooko Nasib Berita jimcihii in uu muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin hindisaha Marooko ee martigelinta wadahadallo u dhexeeya dalalka isku haysta ee xiisadda ay ka taagnayd dalka Liibiya. Intii u dhexaysay bishii Sebtembar 6-deedii ilaa iyo 10-keedii, Marooko waxay martigelisay wadahadallo u dhexeeya wafud ay matalayaan golaha sare ee Liibiya ee fadhigoodu yahay Tripoli iyo aqalka wakiilada ee dalka Liibiya oo fadhigoodu yahay Tabruk. Wadaxaajoodyadu waxay ahaayeen kuwo lagu caawinayay xal dhibaatada dalka Liibiya, waxaana soo baxay heshiis dhammaystir ah oo u dhexeeya dhinacyada. Saraakiisha ugu sarreeya ee soo dhaweeyey hindisaha Marooko, wasiirada arrimaha dibadda ee ka socda wadamada ku lug lahaa dagaalka dalka Liibiya oo ay ka mid yihiin dalka Ruushka iyo dalka Turkiga, Ruushka waxa uu taageerayay ciidamada LNA
ayuu hoggaamiyo khaliifa haftar dhanka kale turkiga ayaa hub iyo dhaqaale u diray dowladda qaramada midoobay aqoonsan tahay ee fadhigoodu yahay tripoli telefoon ay wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ruushka lavrov iyo sidoo kale dhigiisa dalka morocco waxay uga wada hadleen natiijooyinka ka soo baxay wadahadallada dalka liibiya ee looga hadlayey ee lagu qabtay dalka morocco iyagoo ku booriyey dalka morocco taageerada inay u hayaan dalalkani sida ay uga go'an tahay dalka morocco inuu martigeliyo shir wax looga qabanayo xasaradaha ka jiray dalka liibiya dalka morocco ayaa martigelisay inta badan dalalka ku lug leh dagaalada dalka liibiya oo ay ka mid yihiin ruushka turkiga iyo dalalka kale oo ay ka mid yihiin kuwa carbeed ee dalka imaaraadka carabta oo ay isku soo horfaysanayaan in ay xal siyaasadeed ka gaadhaan islamarkaasina wadahadallo diblomaasiyadeed lagu xaliyo arrinta kulan kale ayaa lagu wadaa oo looga hadlayo liibiya inuu dhaco 2 December magaalada moscow ee dalka ruushka iyadoo oo ay barbar socoto booqasho rasmi ah oo wasiirka arrimaha dabadda ee dalka morocco uu ku tegayo dalka ruushka wasiirka arrimaha dabadda ee dalka turkiga kafiso oglo ayaa isna dhankiisa waxa uu bogaadiyey hindisaha morocco ee martigelinta wadahadallada dalka liibiya isagoo qadka telefoonka kula xidhiidhay bruta kafiso oglo waxa uu ku bogaadiyey dadaalada dalka morocco ee liibiya maraykanka ayaa sidoo kale soo dhaweeyey hindisaha morocco iyadoo loo marayo safaaradda ay ku leedahay tripoli safaaradda maraykanku waxa ay la wadaagtay golaha amniga ee qaramada midoobay kalsoonida wadahadallada dalka liibiya ee ka dhacaya morocco iyo sidoo kale in dalka morocco ay u gogol xaadho xal siyaasadeed oo laga gaadho arrinta dalka liibiya geesta kale iyada oo turkigu ay ku dhawaaqayso in dib ay ugala laabatay goobaha lagu murasanaa markabkeeda baadhitaanka cilmi baadhista ee gaaska halkaas ka waday oo la sheegay inuu fududayn doono islamarkaana soo dhaweeyey xal diblomaasiyadeed dalka giriiga ayaa dhowaanahan sameynayay awooddeeda inuu kor u qaado si uu uga hortago dalka turkiga xukuumadda giriiga ayaa dhowaan ku dhawaaqday in hub dheeraada ay soo iibsanayso xilli xiisadda ka dhexaysa turkiga ay cirka isku sii shareeraysay hubka ay soo iibsanayso waxaa ka mid ahaa 18 diyaaradaha dagaalka ee faransiiska ee rafaal ra-iisul wasaaraha dalka giriiga ayaa sidoo kale sheegay in ay soo iibsanayaan 4 markab oo dagaal ah iyo 4 diyaaradood oo nooca helikobterada ah ee ay adeegsadaan ciidamada badda ra-iisul wasaaraha giriiga ayaa ku dhawaaqay in ay kordhin doonto tirada ciidamada dalkaas xilli ay sii koraysay xiisadda ka dhexaysa dalka turkiga iyo dalka giriiga iyada oo ka heshay taageero milatari oo weyn dalka faransiiska giriiga ayaa sidoo kale qorsheynayay inuu soo iibsado hubka lidka taangiyada iyo gantaalaha difaaca cirka labadan dal ayaa ka wada tirsanaa gaashaanbuurta naato waxa ayna labaduba sheeganayeen lahaanshaha goobaha shidaalka laga baadhiyo taas oo sababtay cabsi laga qabay isku dhac toosa oo dhex mara sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AFP giriiga ayaa gaashaandhiga ku bixinaya lacag ugu badnayd muddo 20 sano ah dhinaca kale xogayaha arrimaha dabadda ee dalka maraykanka mank bimbiyo ayaa sheegay in dalkiisa uu ka walaacsan yahay howlaha turkigu ee ay ka wadeen halkaas isagoo wasiirka arrimaha dabadda ee maraykanku uu u safrayey dalka qubros kadib wadahadallo qadka telefoonka oo la yeeshay madaxweynaha dalka turkiga rajab tayyib urdogan xogeena kalena jariirada afka dheer ee la republica ayaa shaacisay in salfiya romano haweeneydii dagaalamayaasha soomaaliya ay ka soo qafaasheen dalka kenya muddana lagu haystay soomaaliya balse markii dambe la sii daayay loo magacaabay xil midooda yurub salfiya romano oo u dhalatay dalka talyaaniga ayaa la sheegay in loo magacaabay danjiraha qaaradda yurub ee la dagaalanka islaam nacaybka iyada oo qayb ka qaadanaysa mashruuca ururka midooda yurub ee la dagaalamaya islaam nacaybka haweeneydan ayaa la sheegay in si qasab ahayn ay ku qaadatay diinta islaamka muddadii ay ugu aftoomnayd dagaalamayaasha soomaaliya gudaha dalka soomaaliya iyada oo magaceedii hore ee salfiya romano loo beddelay caaisha mashruuca la dagaalanka islaam nacaybka ee loo xil saaray salfiya romano ayaa waxa ay ka bilaabin doontaa magaalada ay ku nooshahay ee milano dalka talyaaniga kadibna si ay u gaadhsiiyaan waddamada kale ee qaaradda yurub sidoo kale salfiya romano ayaa waxay la shaqayn doontaa urur kale oo arrimahan loo xil saaray kuwaas oo ah ururo ka hortaga islaam nacaybka oo dhammaantood ku midaysan mashruucan loo magacaabay salfiya romano iyagoo ururin doona macluumaadka taageerada ee dadka la kulmaya dhibaatooyinka faquuqa ah xogeena kalena ilhaan cumar oo ka mid ah xildhibaanada kongareska ee dalka maraykanka ayaa si cad uga soo horjeesatay qorshe ay wadaan laanta socdaalka kastamyada maraykanka kaasi oo sababi kara in boqolaal soomaali ah laga soo masaafuriyo gudaha dalkaas dadka la soo celinayo badankooda waxay yihiin soomaali sharci darro ku jooga dalka maraykanka kuwaas oo macquul tahay in dib loogu soo celiyo dalkooda soomaaliya xildhibaan ilhaan cumar ayaa dhaleecaysay laanta socdaalka kastamyada maraykanka qorshahaas oo sababi doonaa inay ka digtay arrimo la xiriira cudurka safmarka ah ee corona ilhaan cumar ayaa ka hor timid in dadkani loo celinayo soomaaliya ay dhibaato ku noqon karaan arrimaha caafimaadka ee gudaha dalka soomaaliya maadaama dalka maraykanka uu si weyn ula degay cudurka corona
Mareykanka ayaa waxaa ku sugan Soomaali badan oo intooda badan aan sharci haysan, kuwaas oo ku galay dalka Mareykanka safar sharci darro ah.